kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee golaha ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ee Sobkot mudane Ibrahim Maxamed Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabad qunsulka Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleyman Kaarshe gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdi Xakiim Dhabadaarood wasiirki hore ee kalluumeysiga qeyraadka badda Anna Munsharax Madaxweyne Dr. Abdirahmaan Maxamed عبد الحانشي يقولي باقي نحس تدو الصوماليات اجي نحس كله مقال الانكرا وغورين وحاقوب تكهد لي خارك ميدا نحس تدو ووين اجي نحس كله مقال الانكرا وحين اكبل انقاذين قدوميا عصب ان اي قرب تاقيهين اين لا شقين دونان معانت معانا حنبل يما ومعانا دعو يمانا دردارا قدوميا عصب جولها جلعس تدو الصوماليا ده تركي المركو هرا ودعينيا حلشا علوس اللهم جعابي إلى هاي هوفضي ديو مرنا واندر دار ما يايو دي وحي دور تما تورنا هديا إنه عبنا إنه روح حسال لوسبي روح حسال لوسبي وحبي إنه جبت دلي ميس كلية توحي نوبا هن هاي دي تكو هدي كفان ويتعان إنه دي كفتد أما هالاتين تعكر ويزد بعيبا sida daraadeed Cabdul Fattah waxaan anigu ku taageeray golahaas isaga ah in uu noqdo gole aan u aqoonsano uu istaagay masuuliyadda iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Turkiga gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed haysta inuu yahay gole inuu wax ka qabto diyaar u ah anagu ka rug ahaan rugta ganacsatada Ankara dhibaatooyii Ankara naga soo wajahday inta tabarteena iyo awoodeenu ay gaarsiisaneed waanu istaagnay albaab walbana waan u garaacnay maanta ma ahan xilli hambalyo waa xilli wax qabad iyo xilli isku duubni ee wasoo dhaweynaya walaalkay gudoomiyaha xilka culus oo lagu yigmadan waxa leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala kula garab galo anana garab kaagan taaganahay magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cilmi anoo ku hadlaya Iftiin Group aad baan u soo dhaweynaya insha Allah isku duubni iyo wadajir iyo baa wax lagu gaaray waxa leeyahay gacmaha la is qabso insha Allah madawga ganacsada Soomaaliyeed ee Turkiga ay ku midoobeen madaxdi Soomaaliya oo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka uu joogana iyo gudoomiye hore dawladda baarlamaanka Puntland iyo safaaradda Soomaaliya iyo wasiirki hore kalluumeysiga iyo dhamaan ay marqaati ka yihiin waxaan rabnaa inay caaway marqaati ka noqdaan in aan diyaar u nahay mudane Ibrahim Maxamed Maxamuud oo ah gudoomiyaha cusub ee golaha ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ee Sobkot ayaa kaga mahadceliyay garbistaaga ay muujiyeen ganacsiga Soomaaliyeed isla markaana ganacsiga la wadaagay sida ugu xun yahay dhibaatooyinka soo gaartay ganacsigooda mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan idin la qaybsado ganacsiga Ankara dhibaatooyinka idin ku dhacday dhowr bilood ka hor anigoo dareemayo in ganacsigaas iyo dhib ku dhacay oo culayskiisa leeyahay oo qof walba oo Soomaali ah oo dareemi karo dhibkaas intoo la akay iyo culayskiisa anigoo aad mas'uuliyadda aad dhiibteen waxa ugu horreeya aad la qaybsanayo dhacaw awoodo inaan dareenkayga la qaybsado Soomaalinimo iyo mid ganacsi intaba waxaan idin leeyahay dhibkaas waa idin la joogaa qof walaalkiinan ahay waa dareemayna gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdi Xakiim Dhabadaarood ayaa ka warbixiyay tanaasulkii ay sameeyeen xubnihii hore ee rugta ganacsiga ee Istanbul iyo Ankara aanin mas'uul aanahay oo hadhowtay inta shirka tagno dhixiis isku qabsan kara mayno dawaaceb isku ma qabsan karo halka qoomay tobi kare u yeelo horta ragii ama Ankara waxa ka sheegtaan ama Istanbul waxa ka sheegtaan war ragii yeero keena ragga markaynu aragno khilaafka aynu meel dhigno markaas aynu talaabo qaadi karaan anigu sharax baan ahaa inaan dadka wax u qabtaan doonayay laakiin sidii aan rabay in wax loo qabto ma rabay in wax loo qabto waa taageeraya hadii saarayaan Suleyman Kaarshe oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee xilka lagu aaminay waxa uuna sheegay in ka safaarad ahaan ay garab taagan yihiin gudoomiyaha cusub ayna la shaqeyn doonaan dhibaatooyinka haysta ganacsatada iyo doorka laga doonayo inay ka qayb qaato dhisitaanka xiriirka ganacsi ee labada dowlad ee walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya doorkaas in badan uu maqnaa run ahaantii waxaan rajayn doonaa insha Allah ta'ala in aan noqotaan cid hawsha fulin doonta dilay ka dhigo ugu dambeyntii waxa kulanka soo xiray gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabad waxa weeye calaamada saarka ama daahfurka golahan midaysan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed mabruuq hambaliyo mudane Ibrahim oo gudoomiyaha loo doortay
iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay sharaf u tahay maanta in ay heebadooda iyo midnimadooda ay soo bandhigaan een waxaana sugeynaa een caleema saarkii Bashir Cabdi Qadir TV ga Shabeelle magaalada Ankara caasimadda dalka Turkiga.